hay'adda Amud Foundation ayaa gargaar isugu jira biyo iyo raashin gaarsiisay dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku dhaqan deegaamaha Hoosimaada gobolka Mudug. Faafaynta warkan waxay noo hayaa wariyaheena Jaamac Dude. Hay'adda samafalka Amud Foundation ayaa biyo dhaamis ballaadhan oo soconaya muddo bil ah ka sameysay tuulo Farxaan iyo kaamka barakacayaasha Khayrdoon ee Hoosimaada degmada Bacad Weyn ee Puntland. Dadka deegaankaasi iyo kuwa ay waqtigan la soo daristay xaalad abaareed oo xun ayaa Amud Foundation ay horey uga jawaabtay baahiyahooda. Dadka deegaankaasi iyo maamulkooda ayaa si weyn ugu mahadceliyay hay'adda samafalka ee Amud Foundation. Kaamkii Khayrdoon oo dadka barakacayaasha ay ku noolaayeen oo ku yaalay waqooyiga Bacad Weyn, dadkaas waa dad tiro badan oo 347 qoys ah. Khayr Allah siiyay hay'adda Amud Foundation. Muddo badan waqtiyaal badan bay ku soo noqnoqotay. Hadda soonqaadkii dhaweyd oo kale iyagoo xaaladdu 200 qoys iyo waliba siyaado bay u keeneen oo raashin ah oo wax walba leh. Waxaanu leenahay dadkii soo salaqaystay iyo hay'adda Amud Foundation iyo cid kasta oo arintaas soo fududeysay, khayr iyo ajar iyo xasanaad Allah siiyaan leenahay. Amud Foundation raayidankiisa iyay noo keeneen. Hadda ka horre way noo yimaadeen, haddana biyo macaan bay noo keeneen iyo raashin. Ilaahay idankiisa awalla waa noo keeneen. Way ku mahadsan yihiin Ilaahay qaadirka, iyagana ha ka abaalmariyo, annagana Allaha noo calfo. Kuwa noo keenay waalidiintood Allaha gaarsiiyo, sharka iyo shaydaanka Allaha uga qabto, barada adduunya barada aakhira Allaha uga qabto. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan iyo inta dhashada dambiga dambiga waaridkooda Allaha dhaafo. Dadkii noo soo niyeystay biyaha iyo raashinka noo soo dhiibay Amud, hay'adda Amudna dambiga dambiga waaridkooda Allaha dhaafo. Biyo bil soconaya waa helnay, raashinkiina waa helnay, hadda koorna wayna siiyeen. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa gobolada Bari ee hay'adda Amud Foundation oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay. Maanta waxaanu joognaa magaalada Bacad Weyn, gaar ahaan kaamka Khayrdoon la yiraahdo, oo ay hay'adda Amud Foundation hadda ka horna timid oo raashin la siiyey. Maantana waxaanu Ilaahay mahadii u nimid in la siiyo dadkan ku sugan kaamkan oo runtii abaartu saameysay, biyo la'aan xoog lehna ka jirtay. Hay'adda Amud Foundation waxay soo gaarsiisay biyo macaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo bil ah biyahaasi inay socon doonaan oo dadkan ay ka faa'iideysan doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba inuu noo keeno. Runtii raashinna wuu jiraa. Hay'adda Amud Foundation ugu talagashay dadka ku sugan kaamkan barakacayaasha ee Khayrdoon ee ka tirsan magaalada Bacad Weyn. Hadda ka horna raashinka waa la. Sidoo kale hay'adda samafalka Amud Foundation ayaa deeq raashin ah u qaybisay 200 qoys oo danyar ah, isla markaana ku nool kaamka barakacayaasha Khayrdoon iyo Bacad Weyn ee isla Puntland. Deeqda raashinka ah oo ka koobnayd bariis, sonkor, timir iyo saliid ayaa qoys walba uu isticmaali doonaa muddo bil ah. Dadka deegaankaas iyo maamulkooda ayaa si weyn ugu mahadceliyay hay'adda samafalka Amud Foundation. Qaati ka nahay oo aan goobjoog ka nahay hay'adda Amud Foundation oo dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Khayrdoon maanta soo gaarsiisay deeq raashin ah oo isugu jira bariiskaas iyo sonkortaas iyo saliid iyo timir isugu jira. Runtii waxaan leenahay waxay ku soo beegantay waqti loo baahnaa, waqti lagu jiray jiilaal adag, waqti dadku aysan waxba haysan. Hay'adda Amud waa mahadsan tahay, khayr Allah siiyo, dambigooda Allah dhaafo, intii sadaqadaas la soo baxday iyo intii dhashayba Allah caafiyo dambigooda. 200 qoys weeye waxaana loo keenay iyo biyo, biyo nafta biyo nolosha caano, biyaha muhiimka ahaa, raashinku waa ka daba jiraa. Hay'adda Amud khayr Allah siiyo, tii dhisnaanta Allah ka dhigo, tii noo soo deeqaysa weeye way noo soo deeqday, dhowr jeer baa wax lanooga keenay, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Biyay noo keentay, 200 raashinay noo keentay, haddana ka badan baan ka sugaynaa Ilaahay idankii, iyagana ajar iyo xasanaad intaasi wadeeyay, intii soo qalqaalisa ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Amud Foundation oo khayriga ah oo wax badan kaamkan Khayrdoon ilaa bilowgiisii ku soo noqnoqotay, oo haba wax ay u duruufaysan yihiin u keentay oo boorka ka jaftay. Hadda maanta aan joogno 200 qoys oo raashinkaas saliidda iyo timirta, burka, baalkii sonkorta iyo bariiska ah loo qaybinayo, la siinayo, iyo bil biyo soconayabay haatan noo keeneen.
عبدقني محمد أحمد مدح قبل هذا بري إيه هيدا سمفلك عمود فونديشن وهل كاسي كهر لي أي واحد هذا الذي سيك مدعى ما أنت واحد نشوفنا مقالة بعدوين قارهان كام كبركة يا خير دون يدو هيدا عمود فونديشن أيشو قارسيسي لابا بقولوا قيس راشين كود أوكا كوبان سونكور بريس تيمير يسليد إن سيدو كلابر إن هيدا عمود فونديشن كام كان وحيسو قارسيسي بيو iyadoo xaalad runtii adag ay ku jiraan dadkani ayna u baahnaayeen raashin iyo biyaba waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in biyahaas u socon doonaan muddo bil ah raashinkana uu ku filan doono qoys walba muddo bil ah ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii muxsininta ahaa soo sadaqaystay soo nabixiyay ku soo bixiyay dadkan ugu soo tabarucay dadka walaalahooda inuu ajri xasanad ka siiyo si kastaba ahaatee hay'adda samafalka Amud Foundation ayaa iyadu ah mid degdeg ah uga jawaabta hadba baahiyaha kala duwan ee soo wajaha danyartii aagoonta ku dhaqan guud ahaan badhulka Soomaalidu degto Chama Hussein Chama Abdulle Somali Cable TV